madaxweynaha heer shabeelle mudane cali cabdulaahi xuseen cali guudla oo ku sugan degmada biicadde ee gobolka shabeellaha dhexe ayaa xeriga ka jaray dhismaha iskuulka hoose dhexe sare ee biicadde. madaxweynaha oo weheliyaan qaar ka mid a xubnaha labada gol ee heer shabeelle iyo guddoomiyaha maamulka gobolka shabeellaha dhexe ayaa sidoo kale dhagax dhigay xarunta degmada iyo goobo kale oo loogu adeegi doono bulshada ku nool biicadde. xarigjarka kadib madaxweynaha oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan dardargelinta adeegyada muhiimka u ah bulshada ku nool degmada biicadde. waxaa ilaahay mahadiisa maanta inaan xeri ka sanjarnay iskuulkii degmada biicado dugsi hoosa dhexe sare ee jeneraal maxamed cabdi inaan maanta xeriga ka jarnay. abdiraxmaan guutaale kalsan tv deegaanka biicadde gobolka shabeellaha dhexe. u soo wareeg oo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. hadda kala soo dega app store iyo play store abka dahab balaas. internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.